xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa markii ugu horeysay walaa xoogan ka muujiyay in doorashooyinka isbarkan ee Somaliland ee madaxtooyada iyo waliba wakiiladu ay waqtigeedii ku qabsoomaan. Cabdi Reygal Beegsi gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi waxa uu telefishinka u sheegay sida tan waxa jiri jiray oday annaga ahoo reer Marleyna ah oo beri afartanadii ilaa kontonadii intii u dhaxaysay ayaa waxa dhacday horta waa ogeeyeen in doorashadu intaas oo wareeg ay bartay oo mar la yiri saddexda xusbi na waxbay soo gaari karaan kibisha kore waxa u gaari maxaa ku raayay duurtida wax inay saddexda xusbi go'aan soo gaareen oo markii ay dhamaystireen choice maliyeen ku laaba guurtida teeda ayaa la qaadanaya maanta waxa dhacday in shalay looga yeeray madaxtooyada ee saddexda xusbi in la yiri doorashada ka soo gaaray go'aan oo loo diray meel yaro akaademiyada leh xafiis dawladdu leedahay oo ka mid ah isagoo madaxweyne gacanta ku haya marka horaba saddexda xusbi waxba looma aqbalin oo intay soo goosteen 2016 ku soo dhameysteen baa laalay maantana tii kordhis baa markaa soo baxay maantana tii kale uma socoto waxa la yiri dumar la taataabay laakiin ujeedadu waa meel baa la yiraahdaa marka ay dumarkii lagu soo baxsadaan meesha waa kordhis baa maantana waa kordhiskii cishadii hore kale ayuu ma loodaa ko madaxweynihii wuxuu yiri ordo oo baxa oo meel isla taga oo wax ku soo heshiiya ko beri afartankii kontonkii tuu dhaxaystay ayaa gobolka saaxil waxa degmada xukum jiray niman toobka midhi la yiraahdo oday reer oo beeshayda iyo baras dhiisaygii ayaa bishii Ramadaan ba soo dhawaatay dibadna bal odayaasha baa la tijaabinay maskaxdooda toobka midhiga oo tooshiibka waxa bishii Ramadaan bay ugu soo socotay ka soo taliya sidii oranayna bisha nimankii ma oran maxaan ka soo talin waa Ramadaan una meeshayda haloo daayo oo isla baxeen toban cisho markay isku maqnaayeen kuwa reer Ramadaan waa sidii oo waxa loo xaq bedeli karaa ma jirto imika waxa laga socdaa meel kasta xusbiyada loo diro Ramadaan waa sidii wuxuu ku soo noqonaysaa doorashadu waa sidii lagu dhameeyay oo bay ku dhamaanaysaa madaxweynuhu intuu kolbani kale way balahay oo laadu ku dhawaa isaga sharaf u tahay inuu dhameystiro wixii doorashada ka dhiman ayuu umadu uga baahantay waxa tuban wixii sharaxayay tartan uu fur ayaa loo baahayay dekedan ciidamo kormay hadasheen oo tartanka furo oo dadka xusbiyada u fasaxo tartanka ujeedadeedu waxa weeyaan wax kasta oo xusbiyada meel loo diro arrintu madaxweynuhu ku soo noqonaysa u taala yaanu arrinkiisa iska amaanad bixin waa inuu isagu go'aan ka gaaro si sharaf leh ugu dhameystira waxaan u arkaa deked laga hadlayo waxa laga qabanayo duwa kordhin baa laga dhex wadaa maaha wax deked la isku haysta ma jirto waa waxba kama jiraan kordhin baa meesha laga dhex baaraya wax kale jira ma jiraan deked la dhisayana ma jirto deked la wareegayana ma jirto waa bootig la furay oo doorasho laga dhex baaray in murankaasi taagnaaday iyada dawladii baa haysan karnay dekeda ay haysatay inuu maartay dhaqaalaha ku qabtay leeyahay qaran ee uga socotay dhaqaaluhu ayaa iyadu tashwiish ku furaysa mara aha taasi way hagaajisan lahayd kordhin bay ka dhex wadaan wuxuu ku kordhin Cabdi Reygal Beegsi oo aan weydiiyay su'aal ahayd bal waxa uga meel yaal xisbigooga hadii muddo kordhin mar kale loo sameeyo madaxweyne Siiraanyo waxa uu ku jawaabay waxa looga meel yaal waxa loo xarintaas aniga xagayga ka soconayo oo ka jira ma jiraan waxa ku bislay oo meesha yaala ma jiro anu ku bislay ku bariyin gudoomiye la qaato lama qaadan karo gudoomiye siyaasada xusbiga lama qaadan بدري كوسار محمود تلفزيون عالمي ستار هرقيساء